السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتها بوندا وديالي دي لهان تيم با ميلك استوات جوكتان واحد كسور دواتان برنامج كي ور يوانو برنامج كان واد مالين كستي وقت كان وكالي ادنا غفير ستان تلفزيون كيرتي دي برنامج كا واحد ندين كوهينا ورقي سيدي عالم كا يوحيا بيه قدن بيه قرين ورقي سيدا دقمدا iyo dalalka jaarka xubintii dhinaca sportiga iyo sidoo kale ee xubintii ee dhinaca qudarta barnaamijka waxa aan ku horeynaynaa wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ugu dambeeyay qoreen bismillaahir rahmaanir rahiim hadii aan ku horeyno wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ugu dambeeyay ay qoreen wargeyska lagu magacaabo TVA Nouvelle waa wargeys ka soo baxa dalalka reer Yurub ayaa maqaal uu qoray wargeysku waxa uu ku waramayaa in dawladda Mareykanka warbixin ay soo saartay ay ku shaacisay in cunaqabateyntii iyo cadaadiskii ay ku haysay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi uu ahaan doono sidii uu marka hore ahaa ilaa iyo Kuuriyada Waqooyi ay idaylaba burburinayso hubkeega nukleerka qodobkan oo isagu ah qodob wareedka ugu qiimaha badan ee qaaradda Mareykanka xogeeyaha dawladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa waxa uu shaaciyay in uu waxa uu sheegay isaga oo shir jaraa'id qabtay in dawladda dalka Mareykanka ay ka go'an tahay in ay joogteyso cadaadiskii iyo cunaqabateyntii beesha caalamku ay ku ekeysay dalka Kuuriyada Waqooyi ilaa iyo inta dalka Kuuriyada Waqooyi uu isagu meel marinayo inuu burburiyo hubkiisa nuclearka waxaa Pompeo uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid Mareykanka ka go'an oo sidoo kaleetana meel maraysa kadib markii dawladda Mareykanka iyo dawladda dalka Kuuriyada Waqooyi oo kulan uu qabsamay 12kii bishii aan soo dhaafnay magaalada amba dalka Sagaanbuur waxaa sidoo kale Pompeo isagu sheegay in qaraarkaas uu yahay mid sugan oo dawladda Mareykanku ay dhanba ka marayn waxa uu sheegay in Mareykanku uu meel marinayo sidoo kalena ayba tahay in dawladda Mareykanku ay cadaadiska iyo cunaqabateynta ay dul saartay dawladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid iyadu sugnaanaysa ilaa iyo inta dawladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasulayso ayna burburinayso hubkeega dhinaca nukleerka geeska leyte waxaa arrintan ay ku soo beegmi kadib shir jaraa'id uu qabtay xogeeyaha dawladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda shirka jaraa'id ayaa waxa uu ku dhacay dalka Japan kadib wadaxaajo dhexmaray xogeeyaha dawladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo sidoo kaleyte xogeeyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleyte wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Japan waxa uu xaqiijiyey in dawladda dalka Mareykanku ay iyadu joogteynayso in dawladda ay cunaqabateynta la saaray dawladda Kuuriyada Waqooyi ahaanayso mid sugnaanaysa ilaa iyo inta dawladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasulayso ayna sidoo kale burburinayso hubkeega nukleerka waa qodob wareedka amba nuxurka ugu weyn ee qodobkan wareedka ayaan isoo tabinayno televisionka lagu magacaabo BFM TV oo ay isagu television ka warrama dalkaasi ee Beljiga ayaa warar uu sii daayay sidoo kalena uu ku qoray barta uu internetka ku leeyahay oo aan soo xiganay ayaa ku warramaya in xeer cusub oo dawladda ee dalkaasi ee Turkigu ay kaga fadhiisisay shaqooyinka in ka badan 18,000 oo shaqaale qodob wareedkan ayaa ah wararka ugu doorkaroon qaaradda Yurub dalka Turkiga 18,000 oo ka mid ah shaqaalaha dawladda ayaa shaqada laga fadhiisiyey kadib markii lagu daabacay jaraa'idka rasmiga ah ee dalka Turkiga dhegeley xeer oo shaqada ka fadhiisisay oona soo saartay afeyl dhan 18,000 oo ka mid ah shaqaalaha dalka Turkiga oo si rasmi ah ee shaqada looga fadhiisiyey shaqaalaha oo dhan guud ahaan 18,632 qof ayaa shaqada si rasmi ah looga fadhiisiyey warbixintan ayaa waxaa dhigaysa in 9,000 oo qof oo ka mid ah 18,000 qof
ee shaqada laga fadhiisiyay ay ka hawlgeliyeen wasaaradda ambaahiraha ee booliska qaran ee dalka Turkiga 6000 oo qof oo ayakuna sidoo kale kamid ah 18000 ee qof ayaka shaqada laga fadhiisiyay ayaa ka hawlgeliyay wasaaradda gaashaandhiga ee dalka Turkiga iyo sidoo kale ee qaar kale ama kumanaan qof oo kale oo ka hawlgeliyay wasaaradda waxbarashada qaran ee dalka Turkiga shaqaalahan ayaa ayaka shaqada laga fadhiisiyay waxaana arintan sidoo kale lagu sawiray inay tahay ee dacfadii ama qaybti u dambeysay ee shaqooyinka laga fadhiisiyay kadib markii dawladda dalka Turkigu ay u qabatay kumanaan qof ayaka shaqada laga fadhiisiyay qaarkoodna xasbiga loo taxabay waxa arintaasina ay ku soo beegmaysa ee kadib markii dawlad militariga qaran ee dalka Turkigu ay ayaku weerar ku ekeeyeen xukuumadda iyo dawladda dalka Turkiga taasina ay noqotay mid fasilantay oo isagu noqotay mid aan suura gali weeyday oo badbaadiyeen shacabka Turkigu ee falkaasi aanba talaabadaasi militariga qaranka ee dalkaasi uu kula kacay xukuumadda dalkaasi waxa tan iyo markii ee hawlgalkaasi dhicisubay ee lagu rabay in lagu wiiqo dawladda dalka Turkiga xukuumadda dalkaasi ay soo saareysay faylal kala duwan oo ayagu ku caadinaysay shaqadan ay kaga fadhiisinaysay kumanaan qof oo ayaka loo qabtay amba lagu tuumay in ayaku ka dambeeyeen falkaasi waxa usid mudan in saraakiisha sare oo ka tirsan militariga dadka dalkaasi horey xasbiga gudaha loogu dhigay iyada oo la soo afmeerayo kadib markii diraasad iyo sidoo kale dabagal dheer dawladda dalkaasi ay wacaysay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 18,000 oo qof maanta shirka ama jaraa'idka caalamiga ee rasmiga ah ee Turkiga lagu soo qoray in 18,000 oo qof shaqada laga fadhiisiyay waxa arintan sidoo kale ay soo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha la doortay ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan dhowaan la sugayo in la caleemo saaro taasina waxay sidoo kale noqonaysaa mid ka qaadaysa dalkaasi xaaladdii degdega ah ee ku jiray waxaana sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in 12 urur oo bulsho oo ka hawlgalaya dalkaasi ururadaasi albaabada loo ooday geeskale 4 saxaafadood oo ka hawlgalayay dalka Turkiga ayaa albaabada loo ooday arintaasi guud ahaan waxay ka dhigaysaa in qaraaradii u dambeeyay ee ku aadanaa qabashada dadkii ka dambeeyay hawlgalkii iyo sidoo kaleete ee afgembigii dhicisoobay ee lagu ekeeyay xukuumadda dalkaasi ay noqonayso mid dawladdu ay soo afmeerayso guud ahaan 18,000 oo qof ayaa shaqada laga fadhiisiyay kuwaasi oo ka hawlgalayay booliska qaran ee dalkaasi oo 9,000 oo qof shaqada laga fadhiisiyay sidoo kale militariga ayaa 6,000 oo qof shaqada laga fadhiisiyay qaar kale oo ka hawlgalayay wasaaradda waxbarashada iyo sirdoonkana way ku jiraan faylalka la soo saaray isla telefishinkaasi BFM TV ayaa warbixin kale oo barta internetka ku daabacay oo aan soo xiganay ayaa ku waramaysa in dalkaasi Thailand ee laga bilaabay badbaadinta 12 caruur ah oo ku xaniban ee bohol howlaha badbaadinta ayaa iyaduna si rasmi ah uga bilaabantay dalkaasi Thailand. Hadaba haddaan gaarno wararka ku saabsan qaaradda Aasiya, dalka Thailand 12 caruur ah iyo tobabarahoogii oo ay ku xaniban yihiin gudaha god gundheer oo ku yaala dalkaasi ayaa si rasmi ah loo bilaabay in dadkaasi lasoo samato bixiyo caruurtan ayaa muddo 15 cisho ah ku sugan gudaha godkaasi kadib markii ay galeen godkaasi ee kadibna roobab xoogan ay keeneen in daad aad u ballaaran uu galo godkaasi kadibna ay caruurtaasi wado toobarihii isagu toobarayay ay gudaha u sii galeen ee godkaasi qotada dheer ee ku yaala dalka Thailand waxa warbixintu ay dhigaysaa in caruurtaasi oo ku sugan gudaha godkaasi si rasmi ah loo bilaabay in caruurtaasi la soo samato bixiyo aqoonyahanno ka kala socda adduunka ayaa iyagu toddobaadkii u dambeeyay deganaa gurada sare ee godkaasi iyada oo lasoo bandhigayay xeelado iyo sidoo kale habqaab iyaka lagu soo badbaadinayo caruurtaasi waxaa markasta adkaanaysay qaraarada iyadoo aada looga cabsi qabo in hawlgalkaasi uu noqdo mid fashilma oo caruurtaasi ay ku qudhwayaan gudaha godkaasi qotada dheer kadib markii shir iyo sidoo kale cilmi iyo aqoonta aqoonyahannada laysku eegay ayaa waxaa la gartay in loo diro niman quusa oo ayagoo tababaran si ay u soo badbaadiyaan caruurtaasi ee ku sugan ee gudaha godka qotada dheer
ee ku yaala dalkaasi Taiwan waxaan arintani sidoo kale ay noqonaysaa mid iyada laga baaraandagay laakiin dawladda dalkaasi Taiwan iyo sidoo kale waalidada caruurtaasi ayaa walaac ka qaba in hawlgalkaasi uu noqdo mid fashilma biyo xoogan ayaa maalmihii u dambeeyay godkaasi ayaga xiray taasina waxay adkeysay caruurtaasi la soo samato bixiyo caruurtan ayaa waxa ay ku sugan yihiin 4 kilometer gudaha godkaasi oo la sheegayo ilaa iyo 100 kilometer inuu hoos u daloolo waxa arintaasi ay keenaysaa in hawlwadeenada kala duwan ee caalamku ay maanta si rasmi ah u dhaqaajiyeen hawlgalkii horeeyay ee caruurtaasi lagu soo samato bixinayay waxaana la filayaa in cunugga horeeyay ee la soo samato bixiyo isagoo uu soo gaaro hawada oo laga soo saaro ee godkaasi saacadu marka dalkeena ay tahay 8 habeenimo waawa 8 habeenimo ayaa la beegayaa in cunugga horeeyay ee laga soo samato bixinayo godkaasi qotada dheer oo isaga noqdo mid la soo samato bixiyo walaac ayaa ka jira dawladda Thailand ayaa iyadu taxadar ka codsanaysa nimanka quusaya ee gaaraya gudaha godkaasi waalidada ayaa iyakuna cabsi aad u ballaaran ka qaba nuxurka warkan ayaa waxa uu noqonayaa caruur ayagu caruur iyo tababaro hoogi oo dhan 13 qof oo ku sugan gudaha godkaasi ayaa waxaa la bilaabay saaka in la soo samato bixiyo kadib 15 maalmood oo ay ku sugnaayeen gudaha godkaasi wargeyska lagu magacaabo Shalons ayaa isaguna maqaal uu ku qoray qaaradaasi Aasiya waxa uu ku waramayaa in dawladda dalkaasi ee Japan ay la tacaalayso samato bixinta dad fara badan kadib roobab daadad xoogan watay oo biyo geliyay qaar ka mid ah magaalooyin ku yaala dalkaasi Japan. Dalka Japan waxaa ka jira walaac aad u ballaaran oo dawladda dalkaasi ay ka muujinayso. Waxaa lagu soo waramayaa dalka Japan kadib markii roobab xoogan oo ka da'ay gudaha dalkaasi gaar ahaan gobollada sida Kurashiki iyo gobollo kaleete ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin aad u ballaaran ay ka dhasheen waxaa arintaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Japan Abe oo isagoo kulan la yeeshay guddiga u xilsaaran samato bixinta dadka ayaa waxa uu sheegay in ay dawladda iyo sidoo kaleete kooxaha hawlwadeenada ee dalkaasi ay iyagu ku jiraan hawlgal aad u ballaaran waxaa lagu soo waramayaa in tirakoobkii u horreeyay ee dhibaatooyinka ka cuurtay roobabkaasi xoogan ee sababay daadka quwadda leh in ay ku qurwaayeen 7 iyo 10 qof waxaana arintaasi ay noqonaysaa mid iyadu ilaa iyo hadda la garanayn dhibaatooyinka kale ee soo raaca waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dhammaanba korotada iyo weliba waxyaalaha kale ee adeega ee dalkaasi ay ku go'een sida telefoonka korontada biyahaasi oo dhammaanba dhex joogsaday qaar ka mid ah xaafadaha dalka Japan gaar ahaan xaafadda Kurashiki ee ku taala dalka Japan waxaa wararkii horeeyay ay soo saarayaan in 7 iyo 10 qof ay ku qurweyday halka qaar kalena lagu soo waramayo in la la'yahay meeshii ay ku dambeeyeen nuxurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa Japan roobab xoogan ayaa ka daaya maalmihii u dambeeyay kuwaasi oo keenay in roobabkaasi ay soo rogaan daad quwad leh oo saameeyay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Japan daraasaadkii u horeeyay ayaa waxa uu dhigayaa in 7 iyo 10 qof ay ku qurwaayeen halka qaar kalena la la'yahay oo la beegayaba in uu daadku la tegay wargeyska lagu magacaabo La Libre ayaa isaguna maqaal uu qoray wargeysku waxa uu ku waramayaa in dawladda Iran ay baaq soo saartay kadib 2 diblomaat oo Iraniyaanina oo laga bixiyey dalkaasi Holland dawladda Iran ayaa ku ballan qaaday in ay ka jawaab bixin dacwadan ay ku ogtay dawladda dalkaasi Holland ee labadaasi diblomaasi u dhashay ee dalkaasi Iran dalka Iran dawladda ayaa waxa lagu soo waramayaa in dacwad ay u gudbisay golaha maxkamadda sare ee lahe iyada oo sheegtay in dalka Holland uu isagu ku xadgudbay sawir xun ka bixiyay dalka Iran kadib markii dawladdaasi ay goosantay in 2 diblomaat oo ka hawlgelayay safaaradda Iran ee ku yaala dalka Holland iyaga laga saaray dalkaasi ayagoo lagu celiyay dalka oo kadib markii lagu eedeeyay in ay ka qayb qaateen fal argagixiso iyada
oo iyadu dawladda dalka Iran oo ka gorgorsan eedeymahaasi gurada laga saaray ayaa waxaa lagu soo waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran oo isagu gacanta ugu yeeray safiirka dalkaasi Holland u jooga dalka Iran isaga oo macne ka dalbay in dawladdaasi ay ka bixiso labada diplomaat ee ay ka soo dhoofisay ee dalkiga waxaa sidoo kale uu sheegay safiirka in dawladdaasi iyadu ay ka jawaabayso dawladda Iran qaraarkaasi dawladda dalkaasi ay ku eekeysay amba ku eedeysay amba sidoo kale ay kaga soo saartay dalkaasi laba diplomaat oo ka hawlgelayay wasaaradda hay'adda ee safaaradda dalka Iran uu ku leeyahay dalka Holland geeska leeyahay warbixintan ayaa waxa ay dhigaysaa in arintan ay ku soo beegmayso kadib markii dawladaha Jarmalka Faransiiska iyo Beljik ay sheegeen in lix qof loo qabtay in ay ku u maleegayeen afal argagixiso iyada kulan u qabsoomiyay dadka ka soo horjeeda siyaasadda iyo habdhaqanka dawladda Iran oo ka dhacay caasimadda Paris ee dalka Faransiiska taasina waxay keentay in falkaasi laga hortago inta talaabadaasi la qaadin waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyay in hal diplomaat oo ka hawlgelayay wasaaradda hay'adda safaaradda dalka Iran uu ku leeyahay dalka Autriche loo qabtay in uu isagu maleegayay una ka qayb qaatay falkaasi taasi waxay keentay in dawladda Holland maanta ay ka dhoofiso laba diplomaat oo dawladda Iran uga hawlgelayay safaaradda Iran ay ku leedahay gudaha dalkaasi waxaana taasi ay keentay in dawladdaasi ay ku tilmaato in nimankaasi ay yihiin kuwo ayagu fal argagixiso ayagu u maleegayay dawladda Iran ayaa arintaasi iyadoo ka biyadiidan waxaa dacwada ay u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay geeska leeyahay waxa ay sheegtay in ay qaraar ka qaadanayso qaraarkaasi oo u dhigmabay tiri qaraarka dalka Holland uu ka qaatay dalka Iran ay ku aadan in laba diplomaat uu ka musaafuriyo dalkiisa waa nuxurka amba murtida guud ee ku jirta qodobureedkaasi haddii aan ku sii socono wargeysada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee qoreen wargeyska lagu magacaabo RT France oo ah wargeyska soo baxa dalkaasi ee Faransiiska ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu wargeysku ku waramayaa in kadib howlgallo xoogan oo ay qaadeen ciidamada ee dalkaasi ee Suuriya waxa ay xukuumadda dalkaasi Suuriya ay sheegtay in ay hubka dhigayaan kooxaha milishiyaadka ee ka dagaalamaya ee magaalada Deera ee ku taala ee koonfurta dalkaasi Suuriya haddaba wararka bariga dhexe ee dalka Suuriya howlgal xoogan ee ciidamada dalka Suuriya oo gacan ka helaya Ruushka ay ka wadeen deegaanka Deera ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada ama maleeshiyaadka ka soo horjeeda dawladdaasi ay ogolaadeen inay heshiis la galaan dawladda dalka Suuriya oo ay hubka dhigaan warkaasi waxaa laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo sheegay in deegaankaasi maleeshiyaadka ku dhaqan ay ogolaadeen inay hubka dhigaan waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dawladda dalka Suuriya heshiiska ay la gashay xoogagaasi ka soo horjeeda ee maleeshiyaadka ay yihiin in hortaba nimankaasi hubaysan ay hubka dhigaan markii xigtana dhammaanba hubkaasi ay u soo wareejiyaan dawladda oo iyaduna magagelyo siinaysa nimankaasi maleeshiyaadka dadka ka faalloonaya amuurahaasi iyo tallaabada ciidamada Suuriya ay qaadeen ayaa waxaa ku soo waramayaan in xoogga baaxadda leh ee ciidamada Iran ee gacanta ka helaya Ruushka ay keentay in nimankaasi ab maleeshiyaadka ay ka soo horjeeda dawladda dalkaasi tan iyo waqti dheer in ay hubka dhigaan kadibna ogolaadaan in ay waawaan iyo wada xaajood la yeeshaan dawladda dalkaasi waxaa xusid mudan in dawladda dalka Suuriya ee iyadu rabshado iyo dhibaatooyin xoogan ay dhasheen tan iyo sanadkii 2011-kii arrintaasi oo ka dhalatay ismariwaa dhinaca siyaasadda oo dhex martay dawladda dalka Suuriya ee madaxu ka yahay Bashar al-Assad iyo sidoo kale kooxahaasi aba xisbiyadii mucaaradka ee waqtigaasi dalka Suuriya kuwaasi oo iyagu waqtiyadii dambe isku bedelayay xoogag hubaysan oo si military uga soo horjeesta dawladda dalkaasi Suuriya waxaa sidoo kale xusid mudan in beesha caalamku ay la kala safatay dawladda dalkaasi waxaa xusid mudan Iran iyo Ruushka ayaa gacan siiya dawladda dalka Iran halka kooxaha kale ee ka soo horjeedana ay gacan ka helaan dawladaha reer galbeedka midooda Yurub iyo sidoo kale dalka Mareykanka nuxurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa howlgal military oo xoogan oo ay qaadeen ciidamada
dalka Suuriya ay ku qaadeen deegaanka Deera ee ku yaala koonfurta dalkaasi ayaa waxa xoogagii maleeshiyaadka ee ka dagaalamayay ogolaadeen inay hubka dhigaan oo heshiis ay la galaan dawladda dalka Suuriya. Radioga lagu magacaabo RF Africa barta oo internet ku leeyahay warbixin lagu daabacay oo soo xigeenay ayaa ku warramaysa in ay rabshada xoogan ay ka dhacayaan ee magaaladaasi ee Haiti. Rabshado xoogan ayaa ka dhacay idaylaba wadooyinka waaweyn ee dalka Haiti, kuwaasi oo ka biya diidan warbixin ay soo saartay xukuumadda dalkaasi oo ku aadan in la kordhiyay qiimaha shidaalka. Rabshadahaasi hal qof ayaa ku qurwaayay, qaar kalena way ku dhaawacmeen sida warbixintu ay dhigayso. Rabshadahan ayaa waxa ay ku saleysan yihiin kordhinta ee dhammaanba qiimaha lagu gado shidaalka oo iyadu korodhay marka loo eego hore iyadu ahayd 6.3% halkii ka ahayd iyadu gaadhay ilaa iyo 1.1%. Gees kaleeta rabshadahan xoogan ayaa waxay ku soo beegmayaan kadib markii madaxa diblomaasiyadda ee dalka Haiti oo ka hadlay amuurtaasi maalintii Jimcihii oo isagu si rasmi ah u shaaciyay in dowladda dalkaasi xalka guud uu yahay inay kordhiso oo shidaalka, waa sida uu sheegay. Arrintaasi ayaa waxay keentay in dhammaanba dadka dibad baxayaashu ay arrintaasi si ballaadhan uga gorgortamaan oo ay sheegaan inay ka soo horjeedaan. Dad aada u tiro badan ayaa tugnaa dhammaanba wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Rabshadahaasi ayaa lagu gubay dhammaanba gawaaridu ku yaalay, waxaana lagu burburiyey goobo badan oo dowladdu lahayd, gaar ahaan goobaha iyagu ka dhisan muraayadda oo dhulka la dhigay, dhammaanba dhismayaashaasi ka dhisnaa muraayadda. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa kadib markii rabshadahaasi ay xoogaysteen, dowladda dalkaasi madaxweynaha dalkaasi ayaa baraha bulshada gaar ahaan Twitterkiisa ku shaaciyay in dowladdu ay ka laamatay daraarkii ay ku kordhisay cashuurta. Waxaa lagu soo warramayaa saacadihii u dambeeyey in ay xaaladu soo degaysay oo dadku ay wadooyinka ay ka tegayeen. Ciidamada booliiskuna ayaku isku howlanaayeen in dhammaanba wixii burburay iyo qashin iyo dhibaatooyinkii wadooyinka la dhigay in laga safeeyo. Waa nuxurka guud ee qodobureedkaasi. Wargeyska lagu magacaabo L'Orient Le Jour ee kasoo baxa dalkaasi ee Faransiiska ayaa maqaal uu ku qoray ee dalkaasi ee Niger. Waxa uu ku warramayaa wargeysku in xukuumadda dalkaasi ee Niger ay warbixin ay u fidisay amaba ay u gudbisay hay'adda qaramada midoobay ay ku sheegtay in iyada oo fududeynaysa isku socodka dadka magangelya doonka ee gaaraya dalalkaasi ee reer Yurub iyo sidoo kale ee adduunka, waxa ay sheegtay in ay iyadu u fidinayso xarun dadkaasi ee la dejiyo, sidoo kalena xarumahaasi oo ah xarumo qaxooti. Dalka Niger ayaa waxa iyadu ku sii raad joogaysa inay caawiso dowladaha magangelyada u fidiya dadka socdaalka. Hadalladaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Niger Maxamuudu Yuusuf oo isagu aad ugu ammaanay dalkiisa doorka uu ka qaato amuuraha ee taakulaynta dadka qaxootiga ee ku qulqulaya qaaradda Yurub. Ujeeddada weyn amba nuxurkan ee macnihiisa u weyn waxay tahay in dowladda dalkaasi Niger ay sheegtay dadka ayagu magangelyada sugaya ee ay dacwadooyinka uga socdaan qaaradaha ama dowladaha ka mid a midooda Yurub in iyadu siinayso goobo ay ku sugaan. Taasina waxay sheegtay in dowladda dalkaasi ay iyadu ku ammaano tahay oo tan iyo waqti dheerba dowladdaasi iyadu magangelyo sii siiso dadkaasi goobo ay ku sugaan inta dacwaduhu ay uga socdaan dowladaha kaleeta. Waxay sheegtay in dadka ka yimaada dalka Liibiya iyo qaar kaleeta inay dalkeyga soo gaadhaan. Waxayna sheegtay in dowladda dalkaasi ay sii ku sii raad joogaysa qaraarkeygii ahaad. Waxaa xusid mudan in dowladaha midooda Yurub ay deeq maaliyadeed ay ku caawiyaan dalkaasi. Madaxweynaha ka hadlaya amuurtaasi ayaa waxa uu sheegay in deeqda dowladaha midooda Yurub ay u soo gudbinayaan dalkaasi Niger ay tahay mid iyadu aad u kooban oo iyadu wax aan gaadhin, laakiin waxaa ku aaducooday in dowladaha reer galbeedku ay gacan ka siiyaan dadka amba dalalka jidmareenka u ah dadka socdaalka ee magangelyadoonka ee gaadhaya qaaradda Yurub iyo caalamka intiisa kareyte. Haddii aan u gudubno annagoo weli ku guda jirna wargeysada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee qoreen xubintii dhinaca sportiga, haddaba xubinta dhinaca sportiga ayaa ah xubin aan ku soo qaadano ciyaarihii ugu dambeeyey
ee kuubka adduunka. Haddaba ciyaarihii ugu dambeeyey kuubka adduunka waxaa ka mid ah ciyaarihii habeennimadii ee xalay ee ka dhacay dalkaasi ee Ruushanka, iyada oo ciyaarahaasina ay dhex mareen xulka dalkaasi ee Ruushanka oo isagu marti geliyey ciyaaraha kuubka caalamka iyo sidoo kale xulka dalkaasi ee Kurwaadka, iyadoo ciyaartaasi ay ku dhammaatay barbardhac markii dambena la iskula gudbay dhinaca iyo gool ku dhaag, iyada oo ciyaartaasina ay guusha ku raacday xulka dalkaasi Kurwaadka oo kaga guuleystay xulka dalkaasi Ruushka 4-3. Haddii aan ciyaarta kale ayaa iyadu dhex martay dalkaasi Ingiriiska iyo sidoo kale xulka dalkaasi Sweed. Haddaba ciyaartaasi ayaa iyadu u dhacday in xulka dalkaasi Ingiriisku uu kaga guuleysto xulka dalkaasi Sweed 2-0. Haddaba ciyaarahaasi ayaa iyo kuba habeennimadii xalay gebi ahaan butuudba dhacay. Haddaba si aan faahfaahin uga helno ciyaarahaasi qaabka ay u dhaceen, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira wariyaha dhinaca sportiga ee Maxamuud Cusmaan Bulxaan. Habeen wanaagsan wariye. Wanaagsan Naasir. Ku soo dhawo barnaamijka wariye waanu. Waan dhawaahay saaxiib. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxaan, waxaa sida dunida inteeda kaleba jamhuuriyadda Jabuuti laga fiirsanayay habeennimadii xalay ciyaarihii isxigay ka dhacayay dalkaasi Ruushanka, bal ciyaarahaasi waxaad nooga iftiimisaa si guud iyo si hoos u dhaadhacba sida ay u dhaceen? Naasir, waad maqan tahay. Ugu horeyn, ciyaarahani ayaa waxa ay hadda marayaan heerkii gabagaba ah oo loo gudbay demifinaalka, iyadoo hal ciyaarood oo ay ka harsan tahay in la gaadho ciyaarta finaalka oo qorshaysan inay dhacdo 15-ka bishan Juye aan ku jirno, oo ka dhici doonta caasimadda Ruushka ee Moscow. Ciyaaraha xiisaha badan ee dhacay shalay ilaa iyo xalay ayaa waxaa ka mid ahayd ciyaartii u dhexaysay Sweden iyo weliba xubinta qaranka waddanka Ingiriiska. Labada kooxood ayaa waxa ay markii hore la islahaa waxay soo bandhigi doonaan ciyaar isku dheelitiran, balse xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa ka itaal roonaday dhiggiisa Sweed, waxaana uu uga badiyey 2-0. Goolasha England ay kala dhalisay ayaa waxa ay yimaadeen halka hal gool uu yimid qaybtii hore daqiiqadii 30-aad, uu Harry Maguire uu dhaliyey goolka daqiiqadii 30-aad. Goolka labaadna waxa uu dhaliyey Dele Alli daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qaybta labaad oo uu dhaliyey. Run ahaantii Ingiriiska ayaa waxaa la oran karaa qaybtii hore iyo qaybta dambeba way ka ciyaar wanaagsanayeen Sweed, oo iyadu aan midba la iman garoonka ciyaar ku dhisan weerar amaba difaaca, balse kulankii xiisaha badnaa ee la isku riiqday ayaa waxa ahaa ciyaartii u dhexaysay Kurwaadka iyo Ruushka. Ruushka oo sanadkan lagu ciyaarayo dhulkiisa, oo isagu marti gelinaya, iyo Kurwaadka oo ka mid ah kooxaha loo saadaalinaya inay ku guuleystaan tartankani, ayaa ciyaar xiiso badan ay dhex martay. Waxaaba la islahaa Kurwaadku goor hore ayuu ka bedin doonaa xulka Ruushka, laakiin Ruushka ayaa sanadkan waxa uu sameeyey waxa aan laga filanaynin oo kusoo bandhigay koobka adduunka, waxaana muddo waqti ka fog laisleeyahay waxa uu soo gaaray heerkan oo kaleete oo uu soo gaaray ciyaaraha kadib finaalka, isaga oo aan muddo halkaasi soo gaarin Ruushku, waxaana la sheegayaa in uu wax wanaagsan uu sameeyey ay qorayaan warbaahinta ka waranta arrimaha sportiga. Ruushka ayaa goolka ka hormaray waxaana daqiiqadii 18-aad u dhaliyey Sharishev oo qaybta hore ee weerarka uga ciyaara, halka Kurwaadku markiiba iska soo gudeen goolkaasi oo daqiiqadii 19-aad u dhaliyey Kramarik oo u ciyaara Kurwaadka, balse 19-kii daqiiqo ayaa waxa ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1-1, iyadoo labada kooxoodu fursado badan ay sameeyeen oo weerar iyo weerar culiska isku qaadeen, balse goolal 2 gool ka badan aysan dhalin. Markii 19-kii daqiiqo ee rasmiga uu dhammaaday, waxaa la isla aaday 30 daqiiqo oo dheer yaamo progressio, taasi oo daqiiqadii 101-aad uu xulka Ruushku mar kale xulka Kurwaadka iraaday uu mar kale gacanta sare u helay, isaga oo gool koorna ahaa uu gool u bedelay Vida oo qaybtan dambe ee difaaca uga ciyaara xulka Kurwaadka. Laakiin
waxaa iska soo guday goolkaasi xulka qaranka wadanka ruushka qaybtii dambe ee 15-ka dheeriga ahayd ciyaartu maraysa daqiiqadii 115-aad ayaa fernandes oo ruushka ka tirsan uu isaguna goolkaasi kasoo guday iyadoo oo laislahaaba kuraadku hal lug ayuu la sii galay dimifinaalka balse taasu ay isbedishay marka uu dhaliyay goolkaasi fernandes waxaana ciyaarta rasmiga kusoo dhammaatay 2-2 waxaana laysla aaday balanti iyadoo balantigaasi ay guushu ku raacday 4-3 xulka wadankaasi kurwaadka oo sidaas ugu gudbay demifinaalka faransiiska iyo belgiga ayaa wada ciyaari doona demifinaalka waxaana kulankaasi uu yahay kulanka ugu adag demifinaalka marka loo eego ingiriiska iyo kurwaadka oo isugu ka jilooshan faransiiska ayaa waxa uu soo reebay iraguay halka belgigna ay soo reebtay brazil labadan kooxood ayaa waxay kasoo kalbadiyeen 2 kooxood oo ka tirsan qaaradda latin america waxaa tartankan guud ahaan laga cirib tiray wadamadii matalayay qaaradda latin america aasiya iyo africa waxaana 4 kooxood ee isku soo haray demifinaalka ay yihiin 4 kooxood oo matalaya qaaradda yurub isla markaasna koobkan waxa uu yahay mid haddaba ku jira gacanta kooxaha qaaradda yurub oo aysan jirin koox ka socota qaarad kale oo adduunka oo kula tartamaysa belgiga oo brazil kaga takhallusay ayaa waxa uu helay ahmiyad weyn isla markaasna rajo uu ka muujiyey inuu sanadkanba ku guulaysan karo iyada oo uu haysto jiilka dahabiga lagu tilmaamay ee belgiga waana jiilka kaga takhallusay brazil oo ka mid ahayd kooxihii sida weyn looga cabsanayay faransiisku sidoo kale kama naqno ciyaartoy wanaagsan ayuu isaguna haystaa laakiinse kulankaas mid la saysa hadalayn kara maaha waxa ka soo baxa waan arki doonaa haddii aan u imanno dhanka gooldhalinta koobkani ruushka ka socda ee koobka adduunka 2018-ka gooldhalinta waxaa ciyaartoyda ugu sarreysa 5 ciyaartoy hayraade ee ugu sarreeya ayaa waxaa la reebay dhammaantood ciyaartoydaasi marka laga yimaado 2 ciyaartoy oo hadda tartankani ku haray Harry Kane oo 6 gool ayaa gooldhalinta koobka adduunka hogaaminaya oo isagu u ciyaara xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyo Romelu Lukaku oo isagu u ciyaara xulka qaranka wadanka Belgiga ayaa 4 gool isaguna uu kusoo dhow Harry Kane waana labada ciyaartoy ee gooldhalinta koobka adduunka hogaaminaysa Sheri Sheef oo 4 gool iyo Cristiano Ronaldo 4 gool leh oo iyaguna ka tirsanaa kooxaha xulalka qaranka ka qayb galay koobka adduunka ayaa sanadkan laga reebay iyadoo gooldhalintan ay ku tartamayaan Harry Kane iyo weliba Romelu Lukaku Nasro ernahantii aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay Maxamuud Cusmaan Bulxaan waa aan ku mahadcelinaynaa ee sida ballaaran ee annaga iyo bulshadaba aada noogaha qabtirtay ee ciyaarahaasi kuubka adduunka ee ugu dambeeyey ee habeennimadii xalay socday ee qaabka ay u dhaceen haddaba haddii aan ku sii socono un barnaamijkeenan ee war iyo waanu waxaan u gudbaynaa ee wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya ee Sona ayaa warbixin ay soo saartay wakaaladdu waxa ay ku warramaysaa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu habeenimo uu buuqday dhaawacyadii qarixii ee shalay ka dhacay ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu habeenimadii ee xalay isbitaalka ee magaalada Muqdisho uu ku buuqday dadkii iyagu ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay lala beegsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo dadkii naftooda ku waayey qaraxaasi ee ah ay arxalawayaasha u qorsheeyeen inay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dhaawacyadan aan dalka waxba looga qaban karin ay dowladdu ay go'aansatay inay u qaadayso dadkaasi dhaawacyada ah ee dalalka dibadda wuxuuna ugu dambeyn ra'iisul wasaaruhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ciidamada ay ku garab siiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda nabadiidka
الشباب هدبا هدي عن انت عسيان كجاي منو ورقيسي قيبتي برنامج كوري وانو ورقيسي ده خدير جاي ادي ادي يا دم هتصنت هاي استقبلارن يا نقول قيب قاطي قيب توجه رئيسي برنامج هذي جامد الناصر تبا واحد وجود بينا qaybti qudarta hadaba waxa halkaas intaan u gudbin waxa ay tahay in qarax baan uu ka dhacay caasimada muqdisho ee dalka Soomaaliya qaraxaasi ayaa isagu geystay dhibaato aad u ballaaran iyadoo wararka ugu dambeeyay ka soo baxaya dalkaasi Soomaaliya ay sheegayaan in ay dhaawacyadaasi ay yihiin kuwo qarkood kuwa aan lagaga wax lagaga qaban karin ee dalka Soomaaliya gudihiisa balse dawladdu ay iyadu go'aansatay inay daawacyadaasi u qaado dalka dibadiisa si wax looga qabto dhibaatada iyo daawacyada soo gaaray ee dadkaasi Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay qaraxa ay geysteen kooxda arxanlawayaasha ee Al-Shabaab oo iyagu la beegsaday qarax aad u xoogan xarunta arimaha gudaha wasaaradda arimaha gudaha iyo amniga halkaasii oo ay ka dhacay amaba dhibaatadaasi aadka u ballaaran ay ka soo gaadhay waxana isla goobtaasi markaa uu buuqday baaq uu diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay gabi ahaantoodba ka qayb qaataan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen isgarabtaaga ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay uga guuleysan lahayd ay gabi ahaanba uga tirtiri lahayd ee dalka Soomaaliya ciidamada amaba kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab oo iyagu mar walba ku hanweyn sidii ay u wiiqi lahaayeen dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale ummada Soomaaliyeed hadii aan intaasi aan kaga imano waxaan u gudbaynaa xubinta dhinaca qudarta rodada ku soo dhawaada barnaamijka waad ma sa tahay Nasir Ibrahim waan dhawahay maxay tahay xubinta aad ma haysaa maanta halkii ma ku siiyaan baqadeena Nasir waan ku sii soconaynaa faa'iidooyinka kale gadiisnaa inuu xambaarsan yihiin geedaha iyo qudarta oo waxtarka ay noo leeyihiin hadaba waxaan maanta si gaar ah u soo qaadanaynaa geedka xildiida ay Soomaalidu u yaqaaneen iyo waxtarka uu noo leeyahay geedkan ayaa yar iyo weynba faa'iido gooni ah u xambaarsan hadaba qorbadii aan ka diyaarnay aan daawano xildiidu waa geed daaweed wuxuuna ka mid yahay geedaha si xoogan ay dadku uga faa'iideystaan waxtarkiisa ayagoo qaabab kala duwan u isticmaalaya xildiidu waa geed waxtar badan u leh caafimaadka yar iyo weyn ahna dawo dhaqameed soo jireen ah hadaba wanaaga iyo waxtarka uu noo leeyahay midhaha xildiidu ugu horreyn waa midho waxtarkoodu sarreeyo waxaanad ka helaysaa isticmaalkooda tamar badan iyo xoojinta muruqyada waana mid ka difaacaya xanuunada inta ugu badan saameyn xoogan ku haya dad wadna xanuunka dhiigkarka iyo dufanka dhiiga sidoo kale geedkan ayaa u wanaagsan dadka danaynaya amba doonaya inay naaxaan amba cunnadu u furanto waana mid lagu daryeelo jirka wuxuu ka qayb qaataa nadiifinta finanka madmadowga iyo xubnaha intiisa kale waxaana lagu daweeyaa xanuunada ku dhaca maqaarka sida cambaarta iyo cuncunka waana mid ka hortaga gabowga guud ahaan geedkan xildiida ayaa u wanaagsan caafimaadka aadamaha haddii ay noqoto in la cabo biyaha laga miiro ama la marsado jirka waxaana muhiim ah inaan ka faa'iideysano dhammaantiinba Nasro geedkan ayay Soomaalidu si xoogan u isticmaashaa kana faa'iideysataa waxtarkiisa ayagoo qaabab kala gadisan u isticmaalaya hadii ay noqoto in biyo ku radsadaan biyaha kulka laga miiro la cabo ubadka la siiyo jirka loogu meero cunnada ayuu u furaa waa la cabiyaa masaasada ayaa loogu shubaa waxtar caafimaad uma loo kaliya waa dadka waaweyn balse caruurtana qayb libaax ayay ka qaadataa sidoo kale Nasro gacanta ayaa loogu xiraa oo faa'iidooyinka gooniya ayuu u xambaarsan yahay caruurta yaryar dadka waaweyna waxtar gaar ayuu xambaarsan yahay dhammaan xubnaha intiisa kale finanka ka soo dareera iyo xanuunada ku dhaco dhan ayuu ka dawo yahay geedkan waa dawo dhaqameed habase haatee waa dawo waxtarkiisu aad u ballaaran tahay oo aad u fiican waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano wixii waxtar dheeraada inoo xambaarsan daawada
أنا أدي هذا يوم ما صرت رضا ظاهر جب أهم برنامج كني وري وانا وحاجود من سي عمن تعسيتن يا أنت عن ما أنت بري برنامج كني برنامج لما ده عن كل مدونة وحن إذا لهان تيم بعند كجت جينا نبتقليو يو أمان الله.